wadamada beesha caalamka ee Soomaaliland ka taageera dhinaca dimuqraadiyadda iyo sidoo kale doorashooyinka ayaa walaac xoogan ka muujiyay dib u dhac ku yimid doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka iyo sidoo kale khilaafka ka taagan xubnaha cusub ee komishanka doorashooyinka qaranka Soomaaliland warmurtiyeedkuna ay si wada jir ah u soo saareen ayaa lagu sheegay in ay ka walaacsan yihiin muddo kordhinta waqtiga dheer ee ay golaha guurtidu u kordhiyeen golaha wakiilada Soomaaliland bayaankan waxaa kaloo ay beesha caalamka ku xuseen in heshiiskii u dhexeeyay xisbiyada qaranka ay wada galeen ee dhabaha u xaadhayay in komishan cusub loo dhiso isla markaasina doorasho la galo in ay muuqato inay meesha ka baxeen ballanqaadyadii heshiiskaasi beesha caalamku waxay ku baaqeen in wadahadal iyo isutanaasulkii Soomaaliland muddada dheer ay caanka ku ahayd in arrintaasi lagu dhameeyo waa xiriirka saar telefeeshka madaxa bannaan ee Star TV Hargeysa.